inaad dadka ixtiraam iyo wanaag iyo kalgacal ka hesho, saaxiibo dhow oo ku ixtiraama ay noqdaani, waxaad ku kasban kartaa inaad adigu kaa aad iyaga ka rabta inay noqdaan adigu noqoto. Adigay kaa bilaabmaysaa. Wanaag kastoo adduunyada yaalla oo aad raadinaysaay waa inuu ka dhex bilaabmaa adiga. Waxaa jirta qaacido marka laga hadlayo isla dhaqanka dadka iyo dadku siday isku raacaan israaca dadka. Qaacida psychology oo tiraahdaa jira xeerka isa soo jiidashada law of attraction. Qaacidadaas waxay adkeynaysaa ay leedahay qof walba inta ku hareeraysani waxa weeyaan in la dareena adigu waxaad dareemaysaed niyadda ku hayso iyo qofka aad tahay dhiggiisaad soo jiidataa. dad kula ayniyo kula fikira oo kula garasha oo kula dareen oo isku si aad u fikirtaan oo iskiisi u dhaqantaan baa mar kasta kaa agdhow. taa micnaheegu waxa weeye, haddii asxaabtaada aad ka cabanayso oo asxaab caqabado badan ay yihiin, waxa saaxiibba idinka dhigay ayaa ah inaad wadaagtaan duruufaha qaar, sifooyinka qaar. inaad saaxiibo wanaagsan kasbato oo ixtiraam iyo kalgacal iyo wanaagaad ka hesho waxa u sababa in intaa adigu aad bixiso. marka laga sheekeynayo kasbashada saaxiibada, waxaa jirta qaacido kaloo la yidhaahdo indirect effort. dadkeennu inta badan waxay ka raadiyaan wanaagga dadka kale dhexdeeda. waxaad rabtaa in lagu jeclaado adigoon dadka jeclayn, waxaad rabtaa in lagu sharfo adigoon dadka sharfayn, waxaad rabtaa in lagu maamuuso oo lagu ixtiraamo oo lagu tixgeliyo oo darajo sare lagu gaadhsiiyo adigoon intaa adigu bixinayn. waxaad rabtaa inay ka bilaabanto arrintaasi meel adiga kaa baxsan, mana shaqayso. haddaad rabto inaad kasbato saaxiibo wanaagsan, adigu noqo saaxiib wanaagsan. haddaad rabto inaad saaxiib wanaagsan hesho, dad wanaagsan oo si wanaagsan ku ixtiraamo oo kula xidhiidhaad hesho, adigu dadka si wanaagsan u xidhiidhi. adigu iska bilow, wax kasta ood raadinaysa adigu bixi, wax kastood bixisaana waa waxaad soo jiidanaysa. qaacidadan ka warramayna ah xeerkiisa soo jiidashada wax kale maaha. You attract what you radiate. waa intaa waxaad sii dayso dareennada adig kaa baxa ayaad dhiggooga soo jiidataa. haddii markaa wanaagyo kaa baxaan, quruxi kaa baxdo, kalgacal iyo wanaag iyo naxariis iyo deeqsinimo iyo furfurnaan iyo inaad dadka isku tasha ay kaa baxdo, intaa dhiggeega talaysa. intaa cagsigeega hadday kaa baxdo, intaa dhiggeega filo adba. si aad saaxiibo wanaagsan u hesho, saaxiib wanaagsan adigu noqo. waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah insaanku wuu iswada raadinayaa. qof walba wuxuu rabaa inuu isagu ishelo, inuu arko sawir qurux badan oo naftiisa, inuu arko dadka kor u eegayo sharfaya, inuu ku raaxaysto wanaag badan oo dadku u hayaan, isaguna wanaag iska dareemo. laba arrimood oo cajiibaa jira. labada arrimood si aan u fududeeyo aad ila socda, waayo way isa soo hoos galgalayaan. saad isku aragto iyo saad iska dareemaysa, haddii way kala duwan yihiin. sidaad isku aragtaadu sawirkeed iska haysataa iyo naftaada inintee in leeg baad qiimaysaa, way yarkal duwan yihiin soo ma? waa qiimahaad isa siiso adigu intaad isla leeg tahay iyo sawirkaad iska haysa, sidaad isku aragtaa way yarkal duwan yihiin. marka sidaad isku aragto sawirkaad iska haysato ayaa saameynaya saad isku qiimayso. si yarood u fahantaan kuu sheegaya, haddii saad isku aragtaa sawirkaad iska haysataa uu yahay sawir wanaagsan, qof wanaagsan oo kartile oo tayale oo wax qabsan karaa oo maskax furan oo adduunyada wax uu tuso haysta, haddaad sawirkaas ka haysato dan waad isqiimeynaysaa oo qiimahaad sisiinaysaa weynaanaya. qof isqiimeynaya isla weyn baad noqonaysaa. islaweynidii tabnaydee kibirkaayad maaha, qof naftiisa qeyb ku ah oo la weyn naftiisaoo qiimeynaya noqonaysaa. haddii sawirkaad iska haysataa uu liito, waad isku haysata qofan waxba garanayn, laga fiican yahay, laga qurux badan yahay, laga dhaqaale fiican yahay, laga darajo sarreeyo, laga aqoon badan yahay, saa isku haysatana naftaada qiimo yar baad siinaysaa. nacam, isma qiimeynaysid oo qiimo weyn isma siinaysid. labadaa shay markaa way isa saameeyaan. halkaa waxbaan uga socdaa. labadaa shay haddaad ila fahantay, horaan uga sii yar durkayaa. waxaan hoos ugu yar degayaa saad isku aragto. saad isku aragtaay waxay saamaysaa soo hoos kale saddex baan u kala qaadayna. sidaad u dhaqanto, sidaa u hadasho, sidaad u socoto, waxa saameeya saad isku aragto. si fudud oo kale aan kuu fahamsiiyo, haddaan ismoodayo qof wanaagsan oo muhiima,
وحن أصعنا يا سقف مهمة سمع وحن نقدق يا سقف مهمة وحن نضطر ولا حظ يا سقف مهمة هذا ما أدري مس سدان سكوار كام حيس عميسي سانو دق ما يوصع له وحظ لي سدوا كلا وحي سامين ساسي هذا سكوار كتاعي سيدا ضدك كلا كو أركان هذا مركا صدح هذا الشيء سوى هو سكلا يساد سكوار كتاعي وحن نقول نساعد ساد سكوار سادو دق ما يسوى حظ لي سوى سعته سيدا ضدك كو أركان يسيدا مودي يسينا ضدك كو أركان ويرد ديفيشنس باي يرجع له ويرجع قيد سمسا دون ماين مهم ما هنا استب والله صعدت لكن واحد مهم هنا الدارين تو ديفانتو سات سكوارك تو شو ركعت كاي ستابو أيا سامين أيا أو قامين أيا سادو رقم تو وهذا شو أدو صعدتو يسيد أدتك كوار كان يسيد أدو واحد يستطيع أدتك كوار كيان هذه صد حلاش شيء بقى يود السحني هنا بسيشن في عني يقدر يشوف في عنكو تيران سادو رقم يسوي صعدة وضوح الله يسوي سيد أدتك كوار كيان يسيد أدو واحد يستطيع أدتك كوار كيان صد حلاش هذه سلك بسيشن في عن شو كان مية سمي يفر حد يدقنان شا تكون نوشا قفان قف والبانا انتا سورا دينيا انتا بضمنا صدح راسي سكوما بيقنا هذا كان مهم سكوا هستان لكن دات كوما هستان دات كان مهم كوا هستان لكن يدو سكوما هستان وحد او دقن تاودو هذا الشا سيدي قف مناكسنو مهم لكن دات كو سيخالي كولا دقنا بركا انا صدح راسي سكوا دفر يستاني سكوا دستحماني اسلاك هذاني ويرا دكتا انتا بضمنا قف قوح فرحة ودقة ورالية هذا ونفتي سكو قنعة وقادو فرحة مركا صدح لها سحالة دو في عنكو تيراني إسليك هين محا سبب كريني إسليك هذا هذيك قف سبب كريني إسليك هذا مثلا قف باد درين سيسين ومهيم يحي قف باكوي مني واحد كله ذا ما شاء الله عليك قف وناك سنبات هاي وانكو احترامي يا اني اكتيد واحد كله ذا هاي دري تشفي عن قف وناك سن وإلهي كرتسي يبات هاي قف كاسو حط درامي مهم واستعلانة يا مرك الدرنسي سقف كان مهم ديسا واحد مسكح ديسا اللي جوسي ديني يا ترى إن الله يراين ديفرنس أو قابل سنفر حدا شركة إنه قف كفرها قف كا عادي كسبب النقضي فر حد يس بكوس واحد درنسي سي مهم قف كاسي إنتين صار نقشة لك على صار نقول سوا وين إنه إنت الدرنسي سي إنت هذا كدرنسي هذا كان واحد نقص هذا واحد حاصل رنا نقول شيء هل شيء وكلي si aad dadka u kasbato oo dadka ay ixtiraamiyo wanaag ku tusaan adigu ku bilow oo dadka tus indirect effort xeerka indirect effort leeyahay wax kalaba ma waa inaad adigu siiso qofka waxaad ka filaysay inuu ku siiyo waxaad filaysaa inaad rajaynaysaa in lagu ixtiraamo ixtiraamka adigu sii qofka intaas lacag kuguma joogo wax weyn oo dadaal culuskaaga ma baahni rafaad inaad qof ixtiraam iyo wanaag tustaa inaad qof u dhaw lacadaysoo muhiimad dareensiisa kuguma adka dareensi qof walba muhiimadiisa qof walba ixtiraam iyo wanaag iyo kalgacal dareensi haddii aad dareensiin karto qof oo dareenka aad bixin karto then dareenkaasi laasimu kuu soo noqonayaa inta aad bixisid digeega kuu soo noqonaysa waxaad moodaa sida cagsigeega inaynu u shaqeyno oo inta badan aan darajo iyo credit moodno in qofka halku taagan yahay ixtiraamkii uu qalmeeyay laga qaado matalan waxaad oranaysaa sida inta badan dhageyna ku soo dhacdo ama aad la kulano ama aan samaynaba wii agmariyo waan ignore gareeyey to think in a credit tag waxaanad moodaysaa inaad qofka wax ku yeeshay laakiin adaa wax siyeela waxaad tahay qof aan bixin karayn aan lahayn deeqsinimada inuu qof ixtiraam uu qalmay siin karo waxaad u malaynaysaa inaad qofka wax walahaa ka baabiisay laakiin adigaa waxaad lahayd ka baabiyey indirect effort ka saas u shaqeeya markastoo dadka ixtiraamto waa lagu ixtiraamayaa markastoo dadka jacayl iyo wanaag iyo daacadnimo kula dhaqanto daacadnima lagugula dhaqmayaa fanka iyo xirfadda kasbashada saaxiibada iyo dadkuna si kalaba maaha waa inaad si qalbi furnaana dadka daacadnimo iyo ixtiraam iyo kalgacal iyo wanaag u tusto natiijadana aad filato inay tahay taa dhigeed u fiirsada dadka ugu ixtiraamka badan leh adigu ku noqo noloshaada yaad ugu ixtiraam badan tahay simple dadka ku ixtiraama ma maxaa u ixtiraamtaa bikoos ugu ixtiraama simple that's it waa intaaba waraa siyaan saaxiibo u kasbanay inaan rajayn in wanaagyada aan filaynahay saaxiibada inooga imaadaan innagu aan bilowno
qulqulka jacaylkiiyo wanaaggiiyo ixtiraamkiiyo tixgelinta adigu bilow adiguu kugu soo dhammaanaya waxaad adigu bilowgeyga lahayd kama qadaysid adigaa noqonaya recipientka ama qofka hela ee ku raaxaysta adigaa noqonaya waxaan aad u xasuustaa qiso la yaab leh waxaan joognay meel carwo ah oo lagu bandhigayey buugaag iyo dhaqan iyo halabuur iyo talent siyaabooyin kala duwan dad badan oo jecel aniguna aan jecelahay baan kula kulmay dhallinyaro u badan waanu isku soo xoonnay markaa aad baa meeshu u buuq tahay muuqaallaan qaad qaadanaynaa oo sawiraanu galgalaynaa aad bay u buuq tahay meeshu anan wax kala dareemin baan dareemay in gacantayda qofi hayo markaasaan intaan buuqii ka soo nayaayirsaday baan idhi markaan gacantayga qof da'yaroo aad si u dhiiran oo aad si u kalsoono wejigiisa tamar badan iyo niyad wanaag badan ka muuqdo ayaan hortaagan wuxuu yidhi waxaan u baahanay inaan laba midhid wax ku weydiiyo fadlan ma ila hadli kartaa ma ogi gooran ka dhex baxay boqolaalkii qof aan isku xoonsanayn aan iswada jiidanayn gaar baanu la baxay markaasaan ku yidhi haye su-aalihii weydiiyey waxaa ka mid ahaa waxaan rabaa inaan noqdo dhaqaalayahan weyn oo caalamiya waxaad igula talin lahayd intii garashadaada anoo yaaban oo dhiiranaanta iyo tamarta uu soo daynayo iyo siduu iskugu kalsoon yahay iyo sawirku iska haysta iyo siduu naftiisa u qaadayo iyo siduu u hadlayo aad ula yaabanay runtii taabatay ayaa intii garashadeed ahaa aan u dhiiboon u sheegay then muhiimadda sheekada aan usoo qaatay waxay ahayd markuu yartii iga dhaqaaqay wuxuu igu yidhi waad mahadsan tahay aan ku xasuusan doonaa markaan dhaweeyo riyadayda wuu iga dhaqaaqay arrinta la yaab kale waxay ahayd waxaan sii taagnaa meeshuu igaga dhaqaaqay laba midhid kadib si aan usii daawado siduu u socdo siduu isku qaadayo siduu u socdo wuxuu u socday sidii boqorka siduu isku sharfayay the way he honored himself ixtiraamka iyo wanaagga uu naftiisa tusayey iyo tamarta iyo energy-gu gudbinayay waxaan la malaysan karin beerheed ana waxa i taabtay oo igu khasbay inaan istaago oo wuxuu rabo on the spot uga jawaabo tamarta iyo halku isdhigay iyo siduu iisoo abrojgareeyay siduu iisoo qaabilay taadhigeyga waxaan rabaa inaan adkeeyo arrintii ahayd haddii saddexda shay ee ah si aad isku aragto sida dadku ku arkaan iyo si aad u hadashay u dhaqanteed u socotahay hadday saddexdaas ismaashgareeyaan waad farxaysaa dadkuna intaasay wada raadinayaan haddii aad adugu qof intaa dareensiiso muhiim buu dareemi doonaa I think inaan darajada iyo muhiimaddu isa siinayay khasab ay igu ahayd inaan siiyo may ahayn cadiyadan siiyey isagaa lahaa xaqan lahu because wuu lahaa isagaa keenay and he took it back dib buuna ula noqdo u qaatay marka waxaad sheekadaasi xasuusinaysaa inaad adigu waxaa bixisood qof ixtiraam iyo darajo tustaay waxay sabab waxay keenaysaa in adigana intaa lagu siiyo marka ka bax oo burburi qabka ku odhanaya ilaa uu ku salaamo ha salaamin ilaa uu ixtiraamku tuso ha tusin ilaa uu kuu soo jeesta ha u jeesan wuu ku arkayaa isaguba kuma salaamin adna ha salaamin waxaad u baahan tahay waxaasoo dhan intaad kiish ku xidha inaad gubto yuroo need that waxaas waa waxa hoos ku haya ee kuu diidan inaad dad badan oo wanaagsan oo adduunyada fursado badan kula wadaagi lahaa adiguna aad la wadaagi lahayd kaa xidxidhay waa waxa sababaya inaad kelinnimo iyo xidhidho mar walba go'aya la noolaato arrinta kale aadka ula yaabka badan leh ee muhiimka ah marka laga hadlayo dad kasbashada waxaa ka mid a marka aad qof ixtiraam iyo weyneyn iyo karaamayn tusto waxaad u dhaadhacday baahidiisa subconscious mindka the deep subconscious mind bay dhahaan qolooyinka psychologyga waa baahida qotada dheer leh ee caqlulbaadinkiisu qabo oo insaanka cid walba ku abuuran oo ah in qof walba uu rabo in la ixtiraamo adduunyadoo dhan haddii lagu siiyo gacanta lagu geliyo wax yaalla laakiin lagaa xayuubiyo oo lagu yidhaahdo ixtiraam iyo kalgacal iyo weyneyn nagama lihid annaga agtayada marnaba ku doorsan maysid waxaad ku noolaan nolosha ugu cidhiirig iyo kadeedka badan leh waxa uu insaan walba u baahi qabaa oo qalbigiisa waxa ku yaalla dalool ay buuxin karto in la jeclaado oo la ixtiraamo oo la maamuuso kor loo eega
haddii aad qalbiga qofka ka buuxin karto inta oo baahida ibni aadamku qabay intaaya aad si voluntarily u buuxin karto, waxa ballanqaad aan kuugu samaynaya inaad kasbanayso qof walba qalbigiisa. Marka haddii ay falsafadaad ku shaqaysa ahaan jirtay qofka ixtiraaman ixtiraamaya ka buud, anigaa ixtiraamaya dha si laga ixtiraamo, anigaa jeclaanaya si laga jeclaado, anigaa maamuusaya si laga maamuuso, anigaa gaadhayo oo fidinaya gacanta si gacanta laygu soo fidiyo. That's approach.